bulshada degmada Galinsoor oo munaasabadan dhalinyaradu ay soo qaban qaabiyeen 14 sano guuradii ka soo wareegtay dawladda Galmudug ayay u dabaal degeen munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada waxa garad odayaal dhaqan iyo sidoo kale maamulka degmada ciidamada daraawishta Galmudug ee xerada gaaska dhaankaroone ee duleedka Galinsoor Oktoobar kooga socdo ayaa ku soo bandhigay gaada ka ciyaar qayb garayaasha oo si qoto dheer uga sheekeeyay marxaladihii kala duwanaa ee Galmudug ay soo martay waxa ay xukuumadda cusub iyo bulshada Galmudugba ugu hambalyeeyeen 14 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay Galmudug waxaan leenahay Galmudug waa Soomaaliya Soomaaliyana waa Galmudug yaan loo arkin Soomaaliya Galmudug inaysan kamid ahayn yaan loo arkin Galmudug inaysan Soomaaliya ahayn Soomaaliya waa Galmudug Galmudugna waa Soomaaliya hayeeshe dadka dhamaan Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynaynaa uguna farax gelinaynaa sida Galmudug isku taagtay kuwa kale isku taaganana ay ku daydaan kuwa aan isku daaginana ay ku daydaan dhamaantoodna isku daydaan marka waxa leeyahay Galmudug iyo aasaasayaasheedii oo aanan mid iyo laba meeshan ka dhigi karin hebel iyo hebel laakiin ay aad u farax badan yihiin professor Cabdiqaadir Maxamed Sharwaa baan aad u arko ugu dhufanahay waxaan leeyahay idinkana sidaas oo kale inaad noqotaan dhalinyaro geesiyaal wax hoggaamiya oo noqda halyeeyada Galmudug iyo Soomaaliya waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ka soo qayb galno xafladan aadka u qiimaha badan ee lagu maamusay maanta oo ah 14ka Agoosto 2020 waxaan ka soo wareegtay 14 sanad guuro waxaa la aasaasay Galmudug 2006 bishii Agoosto 14keedii waxaan leeyahay hambaliyo Galmudug maalintii la aasaasay iyo maanta waxa ka soo wareegtay 14 sano 14ka sano reer Galinsoor way xusahayeen ma sanad kasto oo ay soo gasho wayna ku maasay waxa uu aasaasa oo ii sheeg ay matalayaan reer Galinsoor inay jecel yihiin dowladnimada iyo qaranimada intaba wixii la soo maray oo dhibaato aha waxaan u malaynayaa wax badan baa galabta baxay inaan wax hadii Ilaahay ku idmahayo hal abuur yeelan karno maamuus dhisan karno isku tashan karno Galmudug la ay tahay maamul horumaray oo la jecel yahay tahay hadii Ilaahay ku idmahayo caalamko dhan laga arki karo ba meeshan ka muuqata guul baan idin rajaynayaa marka hadaan ay Galinsoor maanta aad ay u soo dhaweynay bulshada qaybada kala duwan ayaa meesha isku yimid anaga qiimo weyn ayay noogu fadhida Galmudug anaga waxa ka rajaynaynaa in aan garbeedan istaagno ayaduna maanta ay garbeedan istaagto marka si guud iyo si gaar ah waxa ugu mahadcelinaya bulshooyinka reer Galinsoor qaybeeda kala duwan si gaar waxa ugu mahadcelinaya waliba oo iga mudan inaan u mahadceliyo dhalinyarada reer Galinsoor oo soo abaabushay isku soo duuday iskood isku soo duuday inay abaabulaan xaflada 14 Agoosto ee Galmudug gudoomiyaha degmada Galinsoor Xirsi Muuse Maxamed ayaa gabangabadii munaasabadan hadalka jeediyay salaanka bacdi halkan waxaan u mahadcelinayaa ururka dhalinyarada degmada Galinsoor oo xafladan quruxda badan soo abaabulay oo lagu maamuusahayo sanad guuradii Galmudug 2006 Agoosto waxaan u mahadcelinayaa aasaasayaashii dowlad goboleedka Galmudug
oo fikirka iska lahaa in galmudug la aasaaso baan u mahad celinayaa waxaan kale oo mahad celinayaa dhamaan ka soo qayb galayaasha shirkan ee isugu yimid xafladan quruxda badan ee galnisoor ka dhacaysa maantay iyo abaabulayaashi dhalinyaradii fikirka iska lahayd oo ah kuwa mustaqbalka berri u noqon doona dalka iyo dadka u noqon doona ayagana waxaan leeyahay intii ay socotay munaasabaddu kooxaha fanka ee degmada Galinsoor ayaa soo bandhigay heesaha ka hadlaya dowladda galmudug صادق لك قلمدك تي في قلنسور